السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. magacay go ahmed idle waxaan halkan idin ka soo jeedinaya tix gabaya oo aan kaga qayb galay silsiladii liinta xoorka leh gabaygani waa madaxweynihii uu jawaabaya abwaanadii ka qayb galay silsilada wuxuuna yiri in dhowaad xuruuftiisa gabay xiisawma hayna xaalufta qamadihii ee murtida oo wuxuu digayaayo xubintiisa goortaan helaan ku xaragoodaayo beydkaa ku xilliga horu ku xayirmaayaayo xadro iyo sidii culimada ugaga xinshaayo xayskiiyo kugu horayo xoog la leeyimoodiyo xuraankii goortaan maqliyo tuuli xamanayay ayaan xag iyo woogiisa helay xalay alleylka iyo xirfadayda gabay waa midaan cidii xabaalayna raggiiyaan xifaaltami lahayn xiiqe waa horeeyo dhako iyo xirtiisii murtida xaraf ma sheegaane dhaaxu iyo xiije duqi wuu xabeebsadeed dheegna wuu xanuunsaday wax badan xaqa ku eedaan iyo dar kalena xisaab loo qoray ku xamdi ayaane dul yaroo iximinaayaba xiisadaa furayo xanaaqaba wixii keenay waan xoga aqaanaayo xabsi maaha sheekadu haddaad xidhista moodeena xirsi iyo waxaa soo dirsaday odaygii xiiraaya aniga xaqood marin kuwii xiisadda abuuray xabsi iyo waxaan gelinayaa meel xajiin badanee beertaan xoraystay ninkii xoogga kaga qaaday xayskiiyo gugaan beerayo way xankaa kubiiyo xoolo kale ma beertay cabdow liintu waa xamasha iyadoo xamaagtii la hiyo weliba xoorkeeda ayaan xalay tuqoosho runtii way xarfanaysaa ee xigaalkay ma xidho badiba iyo tuul muxaafid ahe xoolo kalama maarmee tulkay wuu xaglinayaa xilalkiiyo halkii maalle waan la xigsanayaa ee xididkana tixgelin waanigii xeedhada u diraya nin xilmayhi xaajow haddaan la isxaqiir ahayne xaasidiinta weeyaan kuwaan yare xafuujaaye waxaan ahay nin xaaraanta neceb waa xamdi ilaahay misna xoolo badan soo tabcaday xoogsina aqoon ee xoruhadal anuun baa geyiyo xaafadaha qaar ee xildhibaan koluu yahay abwaan jebiyo xeerkayga ama weriyo xero soo agmaray waxaad gudub weyne inuu liinta xoor kale cadba waa xisaab qoran ee haddaan badi la xidhin soo bulshadu wada xumaan mayso sicidkii xadhkaha goostay waan soo xanibayaaye xaafuun hadduu galo mar waa la xidhi doonaayo xukuumaddii xurmiyo waxay rabtaa inaad xaq dhowrtaane xisbiyada ka hadha iyo kuwaa sheeko xumahayga xagashadu ma fiicnee dad yahow aamus baa xalahee dhammaan xeerkana ila qaato xiisadaha jooja haddii kale ta xoor kale dhadhami waad xasilaysaan madaxweynihii xalay tix wuxuu ku soo helay wuxuu yidhi xadiiskayga qaada waa xaqiiq dhabe wuxuu yidhi xilqaankan dartii la xumadooda lacagta waxaan u xaabxaabsadaa inaan xorowdaan guryahayga waxaa loogu xidhay tuuguyuu xadin maxaa aniga la iximinaya xaaji baan ahay hadba xaafad u boodiyo tolaysu xaydxayta xigaalkoo isnaa xididka oo xuubka kala diirta hadba oday xasanad oogayaan u xafladeeyaaye waxaa qaranku xiiso u qabaa waaxin iyo beene markay xeelad dagareed fushaba waan xamdiyayaaye maxaa aniga la iximinaya xaaji baan ahay facebook xantaa lagu qoraa xaal nin weyn ma ahay suxufiga la xidhay iyo hablaha fareexanjeerkoodu horaadka wuxuu iskasiyoomaday iyo sebiga naas xooray xanaanaya weeyaan daryeel xiise loo qabay haddaanay xaawulayda u qabqaban xoogga qarankeennu xabashada agteenii ileennama xushmayseene maxaa aniga la iximinayaa xaaji baan ahay cid-du waatay xirsiba xarunta keeneen ciro waxay u xaadhxaadhayeen waa xabsiga weyn inaan faysal cali soo xidhaan u xumadooda rag badan baan xumaamada ka qubi oo xabeebsaday haddii toban xagaa iyo guyaal xaalku noqonayo xilka qarinka aniga ahayo deela iyo xulaya xisbiyadu dhammaan waa inay igu xurmeeyaan sida aniga la iximin karaa xaaji baan ahay anoon xawda dhowr aan ka goyn baadi xamataan xabalaha kuwii lagu guray lagu xasuuqayay boqol qolka laysugu xidhaa u xafladayseene afweynena xeer tuulaayay waad wada xadrayseen sidii toosh xajaartii gubaa wada xarqaysaan maxaa aniga la iximinayaa xaaji baan ahay heegada xamaysani markay xeela dirirayso ninka ay ku xoomaan ayaan xubini noolayne siday ilig u xurtaysataa xaadir loo yahay hadday kugu xaseeyaan guryuhu waa xabs oo kale maxaa aniga la iximinayaa xaaji baan ahay caaqil xaas walwaalaa bulshadu igu xisaabshaane waxaad la xamxamlaysaan inaad igu xumaysaane niman yahow dadka igu xantee xaaduqu ma ahayne xatooyada haddaan beer cismaan xoog mar kaga qaatay riyaaleba wuxuu xoolo dhacay kama xanaaqdaane xadayntii cashuuruhu horay xaasil u ahayde waxaa xeerka lool daba socdaa waa xujiyayaabe xuquuq gobol maxaa gobol ku xidhay way xisteeyaane odaygiina xaadhxaadhataa lagu xusaa taasi maxay aniga la iximinayaa xaaji baan ahay maxaase aniga la iximinayaa xaaji baan ahay shaanida markaan kaga xanibay xagal ka dackeeni qowlalada xumbada maalintan xabidhka tuurayay silaanyo xaq dhowr loo hayan xiijayoo dhibe xukunkiisa odaygaa marnaba waa xaq maan odhani maxaa aniga la iximinayaa xaaji baan ahay xero adhi waraaba ugu dhacay kuu xasili waaye inuu xaashi soo xiray gashiiyo xulafadiisii
حلك علي مريحان هيو وحكو حي دامن كاهي مان حمبارتي هادان حلي يقول سيقيني كفاني بحيتش قمي ديقي حيب تلين عيدة أبال كي حقي ويقاقو دي آن مرحب صدي حقالة ده هلبها قيل قنتي كو ما حصيستيني محا أنا قال لي حبنا يا حاجي بان هاي ولي قيد ها حرادامي ينحابتو لذي حفالها نين قولي إيقامي هلو باني الله يسحولاي سيدان حلال كباشو وقود تحي حاسي اللو أرقي الله وحافظ إذا يسكد دا حوح دا لقو إيقي نيكي تاكا حيرامي وحشود لي وحو حسك يجير ربما ميدي نان حلاني إنو بغر إنو بغر حيب سيحو بلا صدي بار حدي قياي أنو بغر سيحو بلا صدي بار حدي قياي محي أنا قيين حمينا يان حاجي بان هاي إنت آني هود حلين تحدي وان حني بياي دور شد حماتي إنت آن قرنك حالينو حلكي أنا قوا إنان هيا تاني حاتاي حوتي سي دي سي إن طول إذا الحورتيو حس بيجي مرلاي بوقا شوانكو حرياي طلاد إذا اللين حالي با حاسي الكون نقني هاي جس سجن حبر يحيق الحوض الله دجا حاشي إنك يا عبنشرو هذا الكحودام أيوني موسنا.